qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada caynaba oo kulan warbaahineed caawa ku qabtay gudaha magaalada caynaba ayaa baaq nabadeed u diray beelahood wadaagta ee dirirta colaadaad ku dhex martay deegaanka dhabardalool ee ka tirsan gobolka sool. Dhalinyarada magaalada caynaba ayaa beelaha walaalaha ugu baaqay inay colaadda joojiyaan, waxayna baaqyo culus u direen xukuumadda Soomaaliland. Marxiib, waxaynu halkan baaq uga diraynaa dadkan walaalaheenna ee colaaddan inagu dhow ee halkan iyada oo bil rabadaana maxaan ku raadaa colaadda saamaynta inagu yeelatay halkan dhow. Waxa weeyaan waxaynu leenahay baaqaynu u diraynaa inagoo dhalinyaradii aqoonyahankii iyo culimadii cid kasta oo mataqaanaa gobolkan ama magaaladan caynaba ka tirsana baaqa aynu direynaa waxa weeyaan dhiilada xambaarsan in bil rabadaan baa lagu jiraa, in Ilaahay laga boqo, in maxaan ku raadaa dhiigga maalaayacniga ee waqtigaa la daadinayo in la joojiyo. Baaqa aynu direynaa waxa weeye war Ilaahay ka baqa, war joojiya, war caqligu ha taliyo. Waxaanu idiin sheegaynaa in aan lagu tarmin xabadda, xabadda laguma tarmin laakiin nabadda lagu tarmaa. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Saraar degmada Caynaba, waxaanu aad aan uga xunnahay dhacdada ka dhacday gobolka Sool. Annagu waxaanu ka tirsannahay gobolka Sool baanu ka tirsannahay, maxaa yeelay waxa halkaa ka dhacaya waa wax aan aad uga xunnahay weeyaan, waana wax aad looga xumaado. Maxaa yeelay maanta goormaa laga gudbay waxaan oo kale, istiilkan iyo dhiiggan iyo waxaan layska daadinayo bilaashka loo daadinayo goor weynu ka gudubnay. Haddaanu nahay reer Soomaaliland ama haddaanu nahay dadka dhalinyarada dadka u dhashay gobolka u dhashay Soomaaliland, waxa waa laga gudbay. Haddeer waxaa shaqeeya qalinka ayaa shaqeeya, waa laga gudbay. Waxaan u sheegaynaa in dadka u dhashay dalka dabadiisa ee jaaliyadaha gobolka Sool u dhashay iyo kuwa gudaha joogaba waa inay nabadda isku raacaan oo nabadda ka shaqeeyaan, arrinkaana inay gacanta ku qabtaan oo ay nabadda ku qabtaan oo ayna ku taageerin dadka wax magaratada ah ee doonaya in ay arrinkaa ay kaga shaqeeyaan gurmada su diraan, inay kaga u beddelaan, inay nabadgelyo kaga shaqeeyaan oo siday markii horeba nabadgelyo ugu wadaan. Maxaa yeelay waxa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Waxa laalay wax ay ka faa'iidayeen ma jirto. Hadday maanta isku urursadaan ee maanta istilaan istilaan waxba ka faa'iidi maayaan. Marka walaalayaan, waxaanu leenahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saraar, arrinkaasu caqligu ha shaqeeyo, ha laga soo noqdo. Waxa weeye Ilaahay ha laga boqo, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, Ilaahay ha laga boqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Halkan annagoo ah dhalinyarada magaalada Caynaba waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee Maxamuud Siyaad ee ku dagaalamaya magaalada Xudun deegaanka hoos yimaada. Waxaan leenahay walaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibintaas ay noogu filan, intaa wax ka badan ma sii qaadi karno. Inaga daayaya colaadda waynu garanaynaa dhibkay leedahay. Maanta waxaa la soo sheegayaa cusbitaaladii Laascaanood iyadoo markii hore xanuunkii COVID-19 lala tacaalayo oo cusbitaaladii ay buuxiyeen xalayna dhaawacyo badan la keenay ilaa 20 iyadoo 20kii loo maare leeyahay. Haddana maantana dhaawac kaloo intii ka badan 20kii la keenay. Walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Halkaa inaga soo gabagabeeya hawsheena intaa inagu dhaafin. Laba beelood baa islaayay. Labadaa beelood maanta waxay u baahan yihiin laba dowladood oo isku ximiyo. Kuwana dhaha anaga xaajada soo gelina, kuwana dhaha anaga soo gelina uma baahna. Madax dhaqameed bay xaajadan u baahan tahay. Madax dhaqameedku ha ka qayb qaataan. Intii ku dhaawacantay madax dhaqameedkiina waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Halkan isugu nimi inaanu baaq u jeedino dadka walaalaha ee ku dhiigbaxaya, isku dilaya gobolka Soor, gaar ahaan degmada Xudun. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa bil barakaysan, waa bil cibaado, Ilaahay ka baqa. Wixii hore dhintay way dhinteen, wax dambeyaana iskaga kindhiman. Shaydaan baa ka adeegay, ha eeginina wixii hore dhintay waxa dambe ee nool qiimeeya. waxaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeedinayaa, u sheegayaa baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu sheegayaa. Waxba kama duwana dadkii hore walaalaha ee ku dagaalami jiray meelo badan oo ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland. Xukuumaddu waa u kici jirtay, gurmad bay u fidin jirtay, waa loogu hoyan jiray, bartoodaa loogu tagi jiray, gurmad baa loo diri jiray, wasiiraa tagi jiray. Waxay ka mid yihiin dadkan dad jamhuuriyadda Soomaaliland, dadkaa ku abtirsaday ka mid yihiin gobolka Sool, annaguba waa ka midnay degmada Caynaba. Waxaanu leenahay, waxaanu aad uga qiiraysanahay dadkaa dhimanaya 15 labada habeen 15 qof dhimanayso, aad iyo aad baan uga qeyraysanaa. Waana wax cid walba oo bila aadan oo muslin oo dhiig iyo damiir loo ku jira ay aad uga yaqiiqaan. Waxa weeye bila aadanka ah, waxa weeye odayaasha ah, wadaadada ay ku dhex dhimanayaan. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ku dhex dhimato, oo askartu ha ku dhex dhimato, oo xukuumaddu ha tagto. Waxaan halkan tacsiib uga diraynaa iyagana walaalihii ku dhintay gobolka Sool. Waxa weeye labada beelood ka tirsanaa iyagana waxaan leenahay
إلهي وحوي بالرمضان بيردنتين كعمة كحق درن بدلي يجنا حلينا الله ونحرسته هو كله وحوي كده وعمنا حلينا الله عافية ما سريعة هسيو حكومة دنا حنقول باقينا ده وحوي لبا بلاص تليا وحوي تمرد سومالي لنا وحوي أي عديو وحوي كسوجيان أي استليا يجنا حلينا هاي أكرر دحك شو وحن باق قدرنا مدار دليل قبل كسرار beeraha walaalaha goolka sool xudun waxaan leeyahay dagaalka wiil kuma dhasho wiil baa ku dhinta waxaan leeyahay beeraha walaalaha culad ah la joojiyo waa bil rabadaan waxaan leeyahay ilaahay ha laga boqo waxaan baaq nabadeed u dirayaa beeraha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka sool anaga ka tirsan gaar ahaan gobolka sool waxaan ugu baaqayaa inay aqalku shaqeeyo wixii dhinta waa dhinteen inta nool inaan u talino salaaban المسيح سلبان كيكو وركة تلفزيون كعالمي أريال عينبا.